بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه صلوات ربي وسلامه عليه وعلى اله واصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته موضوع نوح وح كسب في مكارم الأخلاق أخلاق ذو وراك سن إسلام وينوبي ريو إله سبحانه وتعالى رسول كنا ونوسر بي صلى الله عليه وسلم أخلاق ذو ووحلقك على صعده نوليهي النول يهي ووحقفك حرة يا آخرية الدنيا بين وراك أو كسفوبه أخلاق ذو وشي قالئة. إسلام كورتي أخلاق دم أين حتى يوحك جري إنما أين الصحنين إلى سبحانه وتعالى وحو رسول كيس قتل مامي وإنك على خلق عظيم وحات قصة خلق وين أيات صار خلق اللفتي سي أي جديد أه, أي أه. على خلق عظيم رسول عليه الصلاة والسلام أو أبسدا أخلاق دي akhlaaqdii oo dhammaystiran akhlaaqda ummadaha hore ay hayeen waxbaa ka dhinnaa laakiin innaga waa laynoo dhamaystiray rasuulkeennaa soo dhammaystiray calayhi asalaatu wasalaam rasuulku waa kale innamaa bucittu li utammima makaarim alakhlaaq waxaa la ii soo saaray si aan u dhammaystiro oon u soo gebagebeeyo oon u soo afjaro makaarim alakhlaaq akhlaaqdii wanaagsanayd ان المؤمن لا يدرك بحسن الخلق درجه الصائم القائم قف اخلاق دي سوناكسن وحكو غاريا قف صائما او قائمة درجه او اي اخلاق وناكسو غاريا سو صايمه هين صوم سناء سويمين قائم فرابدنا أنا هين او صلاهت لي اي درجه الصائم القائمة كو غاريا اخلاق دا وناكسن اي لا ربح عليه الصلاه والسلام وحن على بأولي حاجة يقول يوجع هاي كون هو أخلاق ذو نكسن هو هو أخلاق ذو وحبي حاجة وحبي دوين جنسة وحبي صفير جنسة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي الحميم مير أن الحاجة جن كرين وضيع لينها جن كرين عدوا البائنها جن كرتين هي أخلاق ذو iyo afka wanaagsan iyo qalbiga wanaagsan iyo addinka wanaagsan iyo bashaashada wanaagsan ay hagaajinaysaa ilaahy waa kale subxaanahu wa tacaala waxaad ka helaysaa kanahu waliyun xamiim sidiiq haalis ah saaxiib wanaagsan ayuu qofkii ayaa isku bedelaya saa darteed ayaa laynaga rabaa inaan akhlaaqda nebiga qaadano calayhi salaatu wassalaam ilaha akhlaaqbu usoo dhiibay rasuulkiisa si loogu daydo laqad kaana lakum fii rasuulillahi أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وحيد يكسوا رسولك عليه الصلاة والسلام إن تخضيتان إن تخضيتان سدو أسعده أخلاق ديسا سيدي سؤردن يعني رسولك عليه الصلاة والسلام سفر بوغليي وأوجوغي ميلو مري أخلاقية دروسة يو عليه الصلاة والسلام وحاكم حريصة نحريس رسولك عليه الصلاة والسلام إليكم من الرحيم هذا waxaa ka mid a <imitation> cadaalada inuu qofku cadaala wax walba ku saleeyo waxaa kamid a runta inuu qofku rusheego been <imitation> wax ubaahiyaaba ma jiro waxaa kamid qofka akhlaaqda wanaagsan tusaya inuu ku sifaysan yahay alxilm dulqaad qofku dulqaad haduu waayo waxaw waxweyn baa ka dhiman dulqaad haduu waayo dhibaato badan buu gelaya dulqaad haduu waayo dadka dhib badan buu gaadhsiinaya dulqaad haduuwaayo isagaa naftiisi dhibaato badan ugeysanaya وحكم إذا تواضع قفكو إله سبحانه وتعالى ترتي هوس كقولي هوس هوسس كقولي جا إلهي أم بكبير سبحانه وتعالى وحكم إذا الأمانة أمانة وحكم الصوت يسبع أمانة وياه نفط هذه بكو أمانة وحي إلهي سبحانه وتعالى أو يعني مسؤول قاعد يا كو أمانة وحكم الصوت اللي قولي بيا كو أمانة إلهي وأنا تكعب وحكم إذا أطاعه إلا سيلو أو لسيدو أو لكلا تنبئيو waxaa ka mid a qanaaca inuu waxa ilaahay ku siiye subxaanah watacaala aad ku qanacdo oonaad waxyaabo kale aan adu indho taagin ilaahay baa arsaaqda qoray ilaahaybaa aajaasha qoray ilaahaybaa waxalba qoray naf waliba wixii loo qoray iyadoo qaada mooyo adduunka kama tegayso saa darteed dariiqa iyo wadada aad u maraysaa iska xumaynin intaasi oo dhan waxa aad ka helaysaa islaamka sifooyinka wanaagsan iyo qanaacada wanaagsan iyo ilaahay oo laga boqo subxaanah watacaalaa ahlaaqda wanaagsan waxaasi oo dhanba waxa kaa daweynaya mashaakilka iyo dhibaatooyinkaba waa kadawen wa ahlaaqda wanaagsan qofku waxa isagoo risqi raadinaya oo inuu quriskiisii soo xasiliyo doonaya ayaa laga yaabaa wadooyin kale inuu maro wadooyinku maraya ina adid u geyso inuu wax halday inay u geyso inuu wax gishiyo ina ugeyso inuu wax ulmiy ayey ula gelaysaa mucaamalo xunbay ula gelaysaa wax alla waxaasi oodhan baa laga xidaya albaabadooda oo laleeyahay dariiq wanaagsan mar duruq xalaalo mar wadadaas ilaahsubaan watacaala ayaa kuusoo marinaya risqigaagii xalaasha ahaa dariiq xun hadaad marto riqigaudkusoo waba kuma anfacayo way waxaaad khalado ee maala maal fara badan baad khaladay maal farabadan ayaad soo xaday maal farabada aysoomaalusatay waal waxaasi oo dhan waad ka tgysa in yar kadib waad adduunka waad ka guuraysaa caalam kale ayaad gelaysaa adduunkaagiina waxaad kaga tegtay ma wanaagsana xagga kaa horeysana maanaad hagaajisan yan waxay ahaayee ummadeenni wanaagsaneda naga horeysay waxa ay ka tegi jireen yatrukuuna maa laa ba'sa bihi xadharan min alwuquuci fii maa fiihi ba'sun iyagoo ka baqaya inay wax ku dhexdhacaan ay waxyaab cadcad aykafoanjireenwayaabfara badan oo ay hubaan ayy ka fogaan jireen iyagoo dayr uga dhigaya inay ku dhacaan yan waxyaabo xaaraan ah waxa weeye qofku kolkan arsaaqdiisa raadinayo de inuu dirigii ilaahay subaana wa tacala ku furo bisinkii ilaahay aw ku bilaabo dariiqa ku maro dariiq xalaalah wadoxun anu u marin ilahba subxaana watacaala wax yare awsiiyo ayaa u barakaynaya waxyare awsiiyo ayaa ilaahay subxaana watacaala ayaa uga dhigayaa wax caafimaad ah waxaa yar ayaa aakhiriya adduunkaba lagu badbaadinayaa laakiin hadduu iska xumeeyo wax walba wa y ka xumaanayaan islaamka cajaayibtiisa waxaa ka mid a ylabaleeg qof ayaa waa deeqsi deeqsinimadiisaasi waxaa la leeyahay xagga dadka a u soo celin xagga ilah n ku xidh ilah un baad ku xidhaysa carabta waxaa jirayay dad caskiyo ahaa deeqsiyiin ahaa geesiyiin ahaa shujaaco lahaa arrimo fara badan oo akhlaaqdan uga eg dusha lahaa

قفك عوض القاضنة يا وحوي بكدوي نفتي سوى ودوي مشاكل فربدن بسوق عرسين <تسخن> لها تذكر كلام الدباتوين فربدن بوق عرسين لها لكن حلم مركع وصميه وأرماه إسلام كأوكاني وحكم إذا معاملة وناكسن قفك ووحنا وهايو كرر الشجع كرر الشجع وحوي بينا يو إن أنا ضدك كو خالدين وحوي بينا يو إن أنا ضدك أوقرين حنا ضدك وناكسن وحوي لنجري كل كي بينا يو رابطة مش هسا كحن halkaasay sidaa ka tahay qiimigeygu waa u jaban yahay dushaba ha ka qurux badnaato sidaa ayaa dabeenna dadku in badan badan a kusoo islaami jire waxaa jiray safaro badan oo muslimiin ah oo taga oo caalamka u goosha oo ciddii la kulantay iyagoo dacwad kaleba u socon oo danahooga u socda oo musaafiriin a akhlaaqda kasoo butaacaysa iyo uduga wanaagsane kasoo baxaya iyo mucaamalada wanaagsan ayaa lagu soo wada islaami jire halka maanta aad arkayso meelaha <myslame> muslimiintu ay maraan in laga yaacayo laleeyahay iyagiibaa islaynaya iyagiibaa is cunaya iyagiibaa iswadhibaataynaya mashaakilka oo dhaniba muslimkiibuu ka dhexdhacayaa dadkii maxay kusoo dhiiranayaan wanaag oo dhan ayaa xagga muslimka jira waxaasi oo dhanna waxaa keenaya waa akhlaaqda akhlaaqdu hadday xumaato islaamnimadii ma joogayso akhlaaqdu hadday xumaato iimaankii ma joogayo akhlaaqdu hadday xumaato wanaag oo dhan ayaa burburaya وإن وكرسول الله عليه الصلاة والسلام وإن لجمع كان كلا لجمع لجمع يعني آمن نقطة واللي جبت بهذا عرب كيس يأدي كيس أنت بقى قول كاجي يفعل كاجي مرك اللي جبت بهذا تأدي جنوة يا سبحانه وتعالى وحويدي سنا إنه أخلاق لنا وراجيو تم بيجينا إيه كوال ودافو آخر يأدي كنا إنه سبحانه وتعالى وبالله توفيق السلام <applause> عليكم ورحمة الله وبركاته الله